ee orsox bionko ayaa warbixin ay ka sameysay xaaladda colaadeed ee dalka Itoobiya waxa ay qayb ka mid ah ku soo bandhigtay diyaarado nooca daroonta oo ay Itoobiya dhowaan ka soo iibsatay jamhuuriyadda Iiraan. Waxaana ay shabakadu soo qaadatay muuqaallo sawira oo muujinaya ra-iisul wasaare Abiye Ahmed oo ka qayb galaya tijaabintii diyaaradahaasi. Warbixinta waxaa lagu yidhi dagaal sokeeye oo si lama filaana uga qarxay gobolka Tigreey ee waqooyiga Itoobiya ayaa ummadda waddanka ku dhex tuuray qalalaase kadib sannado badan oo nabad aan xasiloonin ay ka jirtay. Xukuumadda Itoobiya ee haatan xafiiska joogta waxa ay si lama filaana ula kulantay dagaal ay la gashay cadow aan la filaynin oo ku qalabaysan isla hubkii ay Itoobiyadii hore u keydsatay si loogu diyaariyo dagaal caadi ah oo ay la gashay Eritrea, iyada oo jamhadda xoreynta dadweynaha Tigreey TPLF ay guulo joogta ah ka gaadhayso oo ay ciidamada dowladdu u muuqdaan kuwa aan awood u lahayn inay xakameeyaan maadaama hubka labada dhinac ay wataan uu isku mid yahay. Taasina ay keentay waddanku hadda inuu si xad-dhaaf ah u raadinayo wax kasta oo uu wax kaga beddelayo hubka ciidamada federaalka. Dhowaanaha waxay Itoobiya ku guuleysatay inay heshiis degdega la gasho Iiraan si ay uga soo iibsato tiro ka mid a diyaaradaha dagaalkii aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Muhaajir Six. Soo bandhiginta muuqda ee daroonta Iiraan ee gudaha Itoobiya waxaa ka dhalatay hadalhayn maadaama waddanku sidoo kale xidhiir dhow la leeyahay Israa'iil, isla markaana uu isticmaalo aga badan oo ka mid a hubka Israa'iil soo saarto ayna ka helaan adeegyada kale ee military sida tababarada. Dhab ahaantii hubka Itoobiya ee dhanka cirka gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxay markii hore ka imanayeen dhinaca Israa'iil. Xaaladda adeegan hadda ee daroonadan Iiraanna ma cadda, waxaana suuragal ah baa lagu yidhi warbixinta in doodii ahayd inaan dhinacyada Itoobiya midkoodna la hubayn kare ay ku khasabtay xukuumadda Itoobiya inay u raadsato ilo kale diyaaradaha daroonta weliba meelo aan ahayn halka loo filayo ee caanka ah sida Turkiga iyo Shiinaha oo kale. Sidaana ay qaab qarsoodiya ugaga soo iibsatay Iiraan diyaaradaha daroonta ee noocood yahay Muhaajir Six. Kadib markii ay shaxnada hubka ahi soo gaadhay gegi diyaaradeed oo waqooyi bari Itoobiya ku taala 1-dii bishii August, saldhigga xakamaynta dhulka ee droniska ayaa markaa la sawiray. Xilligaasoo ra-iisul wasaare Abiye Ahmed uu booqday saldhigga, waxaan ka badnay 2 maalmood uun kadib markii diyaaradaha la keenay. Sawirada dayaca kaameedka lagu qaaday waxay daaha ka qaadeen in ugu yaraan 2 daroonada ka mid a iyo mid ka mid a saldhigyada dhulka laga hago la isku xidhiidhiyey si loo tijaabiyo oo loo qiimeeyo ka hor intaan la soo wada iibsan. Waxaana warbixinta lagu sheegay suurtagalnimada in diyaarado badan oo daroon ah oo nooca ah lagu kala qaybiyey saldhigyo ciidamada cirka oo dalku leeyahay, inkastoo ay weli jirto shaki la gelinayo nooca daroonta iyo dalka soo saaray maadaama sawirada dhabta ah ee laga hayaa ay yihiin kuwa uu dayax gacmeedku qaaday oo aan sawiro dhanka dhulka aan laga haynin. Laakiin khubaradii military ee muuqaalada faallooyinka ka bixisay waxay isku raaceen inay diyaaradahaasi yihiin kuwa ay Iiraan farsamayso ee Muhaajir Six. Muhaajir Six-na waa nashqadii ugu dambeysay ee taxanaha Muhaajir ee diyaaradaha daroonta. Markii ugu horreysay ee lasoo bandhigay waxay ahayd sanadkii 2017-kii. Waana diyaaradda ay ku qalabaysan yihiin 3 laamood ee ilaalada kacaanka Iiraan. Waana diyaaradda xadka howlgalkeedu gaadhaya 200 kiiloomitir. Waana diyaaradda qaadi karta culays gaadhaya ilaa 40 kilogaraam oo noocyada hubka isugu jira. Waana diyaaradda hawada ku jiri karta 12 saacadood oo xidhiidha, duulina karta joog hawada sare ah oo gaadhaya 5500 kiiloomitir. Waana diyaaradda loo adeegsan karo dhinacyada sahanka iyo ilaalinta dagaaladana ka qayb qaadan karta. Hogaamiye xag jira oo ku sugan Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in kooxdiisu ay isbahaysi military la leeyihiin ciidamada Tigreega iyadoo colaadii ka qaraxday gobolka Tigreey sannadkii hore ay ku fiday qaybo kale oo dalka ka mid a. Xalka keliya ee hadda jira ayaa ah
in dowladdan si militari ah loo afgembiyo lagulana hadlo luqadda ay yaqaanaan ee ah xoogga, sidaa waxaa arbacadii wakaaladda wararka ee Associated Press u sheegay hogaamiyaha ciidanka xoreynta oromada Kunza Diriba oo sidoo kale loo yaqaano Jaal Maaro. Isbahaysigu waa astaan kale oo muujinaysa isbalaarinta colaadii Tigreega ka bilaabatay bishii Noofeembar kadib markii uu khilaaf siyaasadeed soo kala dhex galay ra'iisul wasaare Abiye Ahmed iyo hogaamiyeyaasha Tigreega oo xukumi jiray Itoobiya ku dhawaad 30 sano. Kumanaan qof ayaa la sheegay in lagu dilay dagaalka 9-ka bilood socday oo ay ka dhalatay macaluul baahsan oo gobolka Tigreega ka taagan. Hogaamiyaha Oromo Liberation Army ayaa sheegay in heshiiska la gaaray dhowr toddobaad ka hor kadib markii ay Tigreegu soo jeediyay. Waxaanu heshiis isfahama ku gaadhnay in la iska kaashado hal cadow, gaar ahaan iskaashiga military, wayna socotaa. Waxaanu wadaagnaa macluumaadka goobta dagaalka, waxaana aanu u dagaalamaynaa si isbarbar socota, ayuu yidhi hogaamiyaha mucaaradka oromada oo intaa ku daray inay suuragal tahay inay labadooda ciidan iska dhinac dagaalami doonaan. Dhanka kale, Jaal Maaro wuxuu caddeeyey in wadahadalladii ku saabsanaa isbahaysi siyaasadeed ay socdaan kooxaha kale ee Itoobiyana ay ku jiraan dood la mid ah, lana dhisi doono isbahaysi weyn oo ka soo horjeeda xukuumadda Abiya, sida uu hadalka u dhigay. Isbahaysigu wuxuu isu keenay jamhadda xoreynta shacabka Tigray iyo Oromo Liberation Army oo ah jamhad yar oo sanadkii hore ka go'day xisbiga mucaaradka ee Oromo Liberation Front, iyadoo qowmiyadda oromaduna ay tahay ta ugu badan Itoobiya. Afhayeenka ciidamada Tigray Gaajdow Rida ayaa dhowaan wakaaladda wararka AP waxa uu sheegay inay dhinacyada qaarkood kala shaqaynayaan si loo raadiyo qorshe siyaasadeed, laakiin xilligaa muu bixin faahfaahin intaa ka badan. Hogaamiyaha Oromo Liberation Army ayaa hadalkiisa ku soo beegmay maalin kadib markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya ugu baaqay dhammaan dadka Itoobiyaanka ee kartida leh inay ku biiraan militariga ayna joojiyaan ciidamada Tigray, kadib markii ay Tigray dib ula wareegeen inta badan gobolkooda toddobaadadii lasoo dhaafay oo ay markaa u sii tallaabeen gobollada deriska la'a ee Amxaarada iyo Canfarta. Guddoomiyaha jamhadda oromadu wuxuu qiray in aqbalaadoodii soo jeedinta Tigreega ee isbahaysiga ku saabsanayd ay markii hore ka hor yimaadeen caqabado badan, wuxuuna yidhi waxaa jiray xadgudubyo aad u badan oo loo geystay dadka oromada xilligii TPLF ay xukumaysay dalka. Dhibaatooyinkii ka dhashay xadgudubyadana weli lama xallin, laakiin Oromo Liberation Army waxay go'aamisay inay suurtagal tahay in la wada shaqeeyo. Inkastoo ay jiraan xoogaa shakiya, waxaanu rajaynaynaa in TPLF ay cashar ka barteen wixii hore u dhacay, umana malaynayo in TPLF ay samayn doonto khaladaad la mid ah xadgudubyadii hore. Mar la weydiiyey xadiga dagaalyahanada ay Oromo Liberation Army u keeni doonaan isbahaysiga cusub, ayaa Joola waxa uu yidhi taasi waa sir ciidan. Dibrishiyon Gabra Makahil oo ah hogaamiyaha jamhadda xoreynta dadka Tigray ayaa arbacadii telefoonka ugu sheegay wakaaladda wararka Reuters inay wadahadalala sameynayaan isbahaysi militari oo ay la yeeshaan jamhadda ka soo jeeda gobolka ugu dadka badan Itoobiya ee Oromiya. Kooxda TPLF ayaa gacanta ku haysa gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya, waxayna ciidamadooda la dagaalamayaan ciidamada federaalka tan iyo bishii Noofeembar, isagoo isku horimaadkaasi sababay dhibaato weyn oo qaxootiya. Dowladda dhexe ee Itoobiya, xukuumadda iyo baarlamaanka ayaa labadoodaba waxa ay jamhadda TPLF iyo tan kale ee haatan la midoobay ee Oromo Liberation Army ay u aqoonsadeen inay yihiin jamhada argagixiso. Toddobaadadii lasoo dhaafayna isku horimaadku wuxuu ku fiday labada gobol ee deriska la'a Tigreega ee kala ahaa Canfarta iyo Amxaarada, wuxuuna kor u qaaday welwelka caalamiga ah ee ku aadan xasilooni darrada ballaaran ee ka taagan dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Dagaalada u dhexeeya ciidamada federaalka iyo kooxda TPLF ayaa sababay in guryahooda ay ka barakacaan in ka badan 2 milyan oo qof, in ka badan 50 kun oo qofna waxay u qaxeen dalka deriska la'a.